qismaha madaxweynaha Puntland ahna madaxweynaha ku-xigeenka maamulkaas Axmed Cismaan Cilmi Crash ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobol Karkar ka daafuray isdiiwaangelinta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee lagu gali doono hanaanka dimuqraadiyadda ee xisbiyada badan. Dhacdadan taariikhiga ah ayaa wajiga hore waxaa lagu bilaabi doonaa isdiiwaangelinta saddexda degmo ee kala ah Qardho, Ayl iyo Ufeyn si loogu baahiyo deegaanada kale ee Puntland ee markii ugu horreysay laga qabto doorasho noocan ah. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland ayaa daafurkaasi wuxuu ka jeediyay qodobada dhinacyo badan taabanaysay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa: maanta farxad weyn bay ii tahay inaanu halkan aan kala soo qayb galo daafurka isdiiwaangelinka saddexda degmo ee nasiibka u yeeshay inay ugu horeeyaan isdiiwaangelinta Puntland. Waxaan u mahadcelinayaa hor iyo horaan degmada Qardho, runtii oo nasiib u yeelatay martigelinta inay ugu horeyso inay diiwaangelinta iyadu ay ugu horeyso. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin martigelinta aad martigelisay. Waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha ururka guddiga doorashooyinka guuleed iyo guddidiisa dadaalka ay sameeyeen runtii dheeraadka oo ay halkaas soo gaarsiiyeen maanta. Waxaan kale u mahadcelinayaa dowladda Puntland oo dhan iyo shacabkeedaba. Runtii ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland sababtoo ah ku dhiiranshaha uu ku dhiiraday anigu dowladdana dowladdii saddexaadii ahoo laba dowladood horaan ka qayb galay isku dayey runtii. Marka madaxweynuhu markii uu isagoo dhowr bilood la joogay uu arrinka soo qaaday oo maxay ahayd na soo dhex dhigay ra'yiga isaga xoogaa afgan maroojiyan wariya madaxweynuhu waa dheeraynaya miya ama dheer. Runtii isagoo Ilaahayna la kaashanaya kuna adkaystay ayna ka goonayd isaga iyo dowladdiisa oo dhammi waxa ay Ilaahay uu la qabtay waxay soo gaadhay halkaas maanta aynu joogno. Aad iyo aad baan maxaytay ugu mahadcelinayaa guddida, waxaan u mahadcelinayaa ururada, waxaan u mahadcelinayaa bulsho weynta reer Puntland oo runtii suurta gelisay inaynu ay garhato inay isdiiwaan geliso oo aqbasho ururadaas. Waayo sida hore loo sheegay waa waajibaad saaran maxaytay dadka waa mas-uuliyad uu leeyahay inuu qofku codkiisa uu isagu maxaytay ikhtiyaar u leeyahay oo meeshu doono mariyo. Laakiin waxa ka horreysa isdiiwaangelinta sida uu guddoomiyuhu inoo sheegay. Waxaa runtii marka maanta aynu aan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay inay maanta inoo bilaabanto isdiiwaangelinta saddexdaa degmo. Waxaana rajaynayaa ururadii marka ay maxaytay inoo taabo gasho inay soo baxdo saddexdii xisbi ee aynu maxaytay lagu ku tartami lahayn. Waxa kale oo nasiib ah in waxaanunaya dadka badidiisu dee ma soo gaarin konton iyo dhowr sanaab ayaa ugu dambeysay sanduuq la dhigo degmooyinka kan. Marka waxaa laga bixi karaa maalmaha soo socda waxaa la filayaa in magaalooyinka kale ee dowlad goboleedka Puntland ay ka bilowdaan isdiiwaangelinta codbixiyeyaasha golaha deegaanka, iyadoo amniga deegaanada ay hawsha ka socoto aad loo adkeeyey. Waa Mahad Weyl Warsame, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Caabud Waaq.